golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dood ka yeeshay u diyaar garowga doorashooyinka golayaasha wakiilada deegaanka ee dhawaan la filayay inay Soomaaliland ka qabsoomaan fadhigii 96-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka qabsomay xarunta madaxtooyada Soomaaliland isla markaana uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo kuna weerinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa lagaga hadlay hannaanka ugu habboon ee doorashooyinku ay dalka uga qabsoomi karaan iyo waliba sidii loogu diyaar garoobi lahaa waxaana golaha ay hoosta ka xariiqeen in xukuumadda ay ka go'antahay qabsoomidda doorashooyinku sidoo kale golaha wasiiradu waxa ay go'aamiyeen in aan la ogolaan karin in shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu iyagoo ku guda jira shaqadii qaranka inay muujiyaan astaamaha iyo dhaqdhaqaaqa ololaha musharaxnimo ee hankooda tartanka doorashooyinka soo socda taa beddelkeedana waxay soo jeediyeen in ciddii danaynaysa inay ka qayb gasho doorashooyinka soo socda inay baneeyaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan sidoo kale waxaa halkaasi warbixin lagaga dhagaystay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaana isagu dhankiisa golaha uga warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalkaas sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey isaguna xaaladda waxbarashada ee dalka isagoo xusay in wasaaraddu ay ku howlan tahay kor u qaadidda waxbarashada dalka iyadoo fulinaysa siyaasadaha xukuumadda ee ah in waxbarashada tayada leh la gaarsiiyo gob walba oo dalka ka mid ah ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu golaha wasiirada ku adkeeyey inay dardar geliyaan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda Ismaaciil Guur Xasan Saab TV Hargeysa hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom